salaamo saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan halkan waa jannaalka dabagalka wararka waa 21 bisha koowaad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahin kala duwan oo kasoo baxaya nabadoon caan ah oo lagu toogtay muqdisho isbahaysiga ciidan ee u dhexeeya dalalka soomaaliya etoobiya iyo eritreya oo bannaanka yimid iyo ciidamo soomaaliya oo lagu eedeeyey in xasuuq ay ka geysteen gobolka tigre golaha badbaadada galmudug oo looga dhawaaqay muqdisho iyo maamulka gobolka banaadir oo ku fashilmay baajinta madasha looga dhawaaqay golahaasi saciidani oo ka mid noqon doona musharaxiinta tartanka adag u geli doona xilka madaxweynaha soomaaliya haddaba maxaanu ka ognahay shan arrimood oo isaga mid yihiin isaga iyo madaxweyne farmaajo iyo muuse biixi oo digniin culus u diray madaxda dowladda federaalka soomaaliya kadib tallaabooyin ay qaadeen intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon oo warka jannaalka dabagalka wararka aadiyad ku cusubtay jannaalkan kusoo biro subscribe saara muuqaalka laagsaar sheergare oo la wadaag saaxiibada aad ku maasanteen aad ka maytay saaxiibada dhoweey jannaalkan haatanna aan idinku wareejiyo waryaheedna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan waad maasanta halkan waa jannaalka dabagalka wararka daawadayaal haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka jannaalkana faahfaahin dheeraad ah waxa ay ka soo baxayaan nabadoon caan aha oo lagu dilay magaalada muqdisho warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dil qorsheysna oo kooxo hubeysani ay ka geysteen gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya toogashadan oo ka dhacday xaafadda fagax ee degmada yaaqshid ee gobolka banaadir ayaa waxaa loo geystay nabadoon caan ka ahaa degmadaasi oo lagu magacaabi jiray geesey cusmaan cabdulle sida ay sheegeen dadka deegaanka kooxda dilka fulisay ayaa markiiba ka baxsadeen goobta iyadoo halkaasina ay tageen ehelada marxuumka la dilay iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliska soomaaliya oo ku sugnaa laanta fagax ciidamada ayaa goobta uu dilku ka dhacay ka sameeyeen howlgal kaas oo lagu baadigoobayo kooxdii dilka fulisay ilaa iyo haddana ma jirto cid weli loo soo qabtay falkaasi ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada ilaamaha ammaanka uu ku aadan dhacdadan oo qayb ka ah dilalka qorshaysan ee muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanaya magaalada muqdisho si kastaba muqdisho oo caasimada soomaaliya ayaa waxaa marmarka qaar ka dhaca dilal qorshaysan kuwaas oo loo geysto askar ka tirsan ciidamada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda odayaasha dhaqanka waxaana inta badan sheegta mas-uuliyadda weeraradaasi kooxda al-shabaab geesta kalena isbaheysi ciidan oo u dhexeeya dalalka soomaaliya etoobiya iyo eritreya ayaa soo shacbaxay ciidamo soomaali ahna waxaa lagu eedeynayaa inay xasuuqa geysteen gobolka tigre oo waxaa soo baxaya wararka sheegaya in gabood fallada ee askarta soomaalida ka geystaan gobolka tigreega etoobiya uu tooshka ku ifinayo isbaheysi militari ee soo ifbaxaya ee wax ka bedela geeska afrika kaas oo wiiqay saameynta reer galbeedka ee gobolka istraatiijiga ah wargeyska global unmail ayaa helay joogayaal oo ka sheekeynaya xasuuq ee ciidamada soomaalida ku dhex milmay ciidamada eritreya ka geysteen gobolka tigre bilihii hore ee dagaalka caddeymahan cusub ayaa keenaya su-aalo naxdin leh oo ku saabsan isbaheysi militari oo qarsoon oo u dhexeeya etoobiya eritreya iyo soomaaliya kaasoo dhimasho iyo burbur u geystay gobolka tigre ee ka fallaagooday waqooyiga etoobiya si rasmiya saddexdan dowladood ayaa u diideen inay wax isbaheysiyaas sameeyeen waxayna soomaaliya beenisay in ciidamadeeda la geeyay gobolka tigre balse baaritaanka the global ayaa markii ugu horreysa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dilal rayid ah oo ay geysteen askar soomaaliya shaqsi 52 jir ah beeraleyna ah oo kasoo jeeda tuulo ku taala waqooyiga gobolka tigre ayaa sheegay in wadooyinka boorka badan ee tuuladiisa ay daadsan yihiin meedadka wadaado madaxa laga jaray bishii diseembar 2020 dhowr toddobaad kadib markii uu dagaalka bilowday wadaadadii waxay ahaayeen dad la aqoonsan karo waxay askarta soomaalida oo ka barbar shaqaynaysa ciidamada eritreya ee tuulada qabsaday beegsadeen kaniisada waxayna ku dileen wadaadadaasi ayuu ninkan beeraleyda ah sheegay waxa uuna hadalkiisa ku daray in sidii digaaga oo kale u gooraceen dadkaasi ciidamada soomaaliya iyo eritreya ayaa tuulada ku sugnaa ilaa dabayaaqadii bishii febraayo sida uu sheegay shaqhsigaasi beeraleyda kaas oo u cararay keemaha iyo buuraha ku xeeran tuulada si uu uga badbaado weerarada lagu soo qaaday xilligaasi
The Global waxa ay la hadashay daraasiin ka badbaaday oo goob joogayaal u ahaa xasuuqii ka dhacay lix tuulo oo Tigray ah halkaas oo ay joogeen ciidamada Soomaaliya intii u dhaxeysay December 2020 ilaa dabayaaqadii February 2020. Dadka ka badbaaday weerarkan ayaana sheegay in ciidamada Soomaalida ay wateen dariska ciidamada Eritrea balse ay si cad u garanayeen inay yihiin Soomaali sababo la xiriira afkooda iyo muuqaalkooda si ka duwan kuwa Eritreanka kuma aysan hadli karin luqadda looga hadlo gobolka Tigray iyo inta badan dalka Eritrea ayay yiraahdeen goob joogayaal ayaana sheegay in sidoo kale maqlayeen ciidamada Eritrea oo ku tilmaamay inay yihiin Soomaali sanadkii hore qaramada midoobay iyo saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay inay heleen xog ku saabsan in ciidamo Soomaaliya ay ku sugayeen gobolka Tigray balse faahfaahin yar ayaa laga helay arrinkaas waalidiinta Soomaaliyeed ayaana sanadkii hore dhowr bannaan baxyo ka dhigeen magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan Soomaaliya iyagoo ka cabanayay in wiilashooda loogu amray inay ka dagaalamaan Tigrayga kadib markii tababar ciidan loogu qaaday dalkaasi boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay in lagu dilay dagaal ilaa 10,000 oo askari oo Soomaaliya ayaa la geeyay Tigray sida ay sheegeen saraakiil Itoobiyaan oo hadda iyo kuwii horeba oo la hadlay The Global ma cadeynayo shakhsiyaadka sababtoo ah waxa ay la kulmayaan hanjabaadyo Argosia oo valooyinkooda quseeya ilaa iyo hadda wax yar oo tafaasiil ah lagama hayo dhaqdhaqaaqa Soomaalida Tigrayga balse dadka ka badbaaday weerarkan ayaana u sheegeen The Global in ciidamada Soomaaliya ay boqolaal qof oo rayida ku xasuuqeen tuulooyinka ay maamulaan ciidamada Eritrea iyaga inta badan aqoorta ayay ka gooyeen tuulooyinkaasi ayaana la sheegay inaysan joogin ciidamada Itoobiyaana waxna xariisa uma muujin ayuu yiri shaqsi kale 32 jira oo beeraley ah oo ku nool tuulo ku taala gobolka Tigrayga Eritreanka ayaa ku weydiinaya su'aal ka hor inta aanan ku dilin laakiin ciidamada Soomaalida aad bay u qursadeen buu yiri mid ka mid ah dadkii ay daris ahaayeen oo 76 jir ahaa wadaadna ahaa ayaa ka mid ah dadka ay dileen ciidamada Soomaalida sidoo uu sheegay shaqsigaasi kaniisadaha waxa degnaa ciidamada ayuu yiri waxa ay guween ku tubtii iyo waxyaabihii yeelay kaniisada sadaha gudooda kaniisadaha ayaa noqdeen meelaha ugu amniga xun dadka tuulooyinka ayaa ka jooga inay kaniisada tagaan sababtoo ah ciidamada Soomaalida ayaa dilaya qofkii ay ka helaan kaniisada gudaheeda ayuuna sii raaciyay dalkiisa sida laga soo xigtay saraakiishii hore ee Itoobiya inta badan ciidamada Soomaalida ayaa ka soo gudbay xaadka Eritrea oo galay galbeedka Tigray toddobaadyadii hore ee dagaalka waxayna sheegeen in ciidamada Soomaalida ay ka marqaatay ciidamada Eritrea ee hore u joogeen dhuufeysyo ku dhadhow xaadka koor intuusan dagaalka bilaaban Master Gabri Mesgal ayaana sheegay in uu wax ka ogaa in Soomaalida la keenayo safaradii uu ku tagay Tigray iyo kulamadii gaarka ahaa ee uu la yeeshay madaxda ugu sareysa Itoobiya iyo waliba generaalada militaryga dhammaan annaga oo ahaa mas'uuliyiin sarsare waanu ogeyn arintaas ayuuna u sheegay The Global markii ciidamadan loo dirayo Soomaaliya ay noqdeen oo kuwa muran siyaasadeed ka taagan yahay Soomaaliya gaar ahaan markii ay godood ka sameeyeen waalidiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka ayaa askartii Soomaalida ahaa dib loogu celiyay Eritrea sidoo uu yiri waxayna dhameystirteen bixitaankooda bishii Maaj sida saraakiishu ay tilmaameen isbaheysiga military ee rasmiga ahayn ee Itoobiya Eritrea iyo Soomaaliya oo la rumaysan yahay inuu ka dhashay heshiisii qarsoodiya kadib markii uu ra'iisul wasaare Abiy la wareegay talada dalka Itoobiya sanadkii 2018 ayaa dhabar jab kale ku ah hoos u dhaca saameynta ee dowladaha reer galbeedka ku leeyihiin geeska Afrika Eritrea ayaana hore ugu go'doonsaneed masraxadda caalamka laakiin Itoobiya iyo Soomaaliya waxay xiriir dhow la lahaayeen Mareykanka iyo dowlado kale oo reer galbeedka xiriirka Itoobiya iyo reer galbeedka ayaana xumaaday tan iyo markii uu bilowday dagaalka Tigray taas oo sababay cadaadiska reer galbeedka ee ku aadan joojinta dagaalka Danka kalena golaha badbaadada galmudug ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho halka maamulka gobolka Banaadirna uu ku fashilmay baajinta madashan looga dhawaaqay golahaasi magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxa ka qabsomay kulan weyn ee isugu yimaadeen bulsho ka soo jeeda deegaanada galmudug kulankaas ayaa looga dhawaaqay madal loogu magac daray badbaadada galmuduga madashan oo ay ku mideysan yihiin abeelaha degan deegaanada maamulka galmudug ayaa waxa ka soo dhaxmuuqdeen siyaasiin caan ah oo ka mid ah wasiirkii amniga galmudug Axmed Macalin Fiqi
xubnaha madashaas ayaana ugu dambeyntii ku dhawaaqeen golahaas ee ugu magac dareen badbaadada galmudug iyadoona goobta lagu soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono golahaasi sidoo kale kulankaas ayay xubnahaasi ka sheegeen in galmudug haatan dhibaato adag ku sugan tahay isla markaasna madaxweynaha maamulkaasi qoorqoorna uu horseeday galmudug burbur iyo dhibaateen adag oo wajahday dadka ku nool deegaanada maamulkaasi iyagoona sheegeen inay go'aansadeen inay badbaadiyaan galmudug kulankaasi oo muqdisho ka qabsooma golahaasna looga dhawaaqay ayaa dhinaca kale waxa uu yimid xilli maamulka gobolka banaadir baryihi ugu dambeeyay uu ku goodinayay inaanan muqdisho lagu qaban karin kulamo lagu burburinayo galmudug guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir cali yare cali ayaa nafsi isdaba jooga baraa bulshada u soo dhigayay ka hor kulankan in aysan gobolka banaadir lagu qaban karin wax uusan raalli ka ahayn hase yeeshee waxaa muuqatay in kulankaasi uu qabsoomay laakiin waqtigii loo astay kulankaasi ayaa guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka banaadir cali yare cali wuxuu bartiisa facebook soo dhigay qoraal uu ku leeyahay ciidamada amniga gobolka ayaa waxa ay kala ceeriyeen goordhow koox avoodistayaal oo ku fakartay in hoteel ee ganjeelkiisa hoos ka soo xirteen ku qabsadaan shir carqalad ku ah amniga iyo horumarka galmudug sharciga iyo dowladnimada ganjeel laguma xiran karo ayuuna yiri cali yare hase yeeshee warka cali yare oo u muuqda inuusan ahayn mid daba ayaa waxaa beeniyey muuqaalada iyo weliba warka laga soo saaray kulankaasi oo ka qabsoomay magaalada muqdisho kadib warkaasi iyo kulanka kadib axmed macalin fiqi oo ka mid ah xubnaha soo abaabulay kulankan looga dhawaaqay golaha badbaadada galmudug ayaa isagoo u jawaabaya cali yaro qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa facebook wuxuu ku yiri munaasabadii galabta ayaan bannaday waxa ay la mid tahay qarxii waddada 12-ka Oktoobar ka dhacay ayaa la igu beegsaday anigoo jooga hotel jazeera eeb lagama daalo ayuuna yiri axmed macalin fiqi fiqi ayaana u muuqday in uu si toosa ugu jawaabayo guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka banaadir mana cadda qaabkay ugu suura gashay qaabsoomidda kulankan oo gobolka banaadir cadaadis xoogan lagu saarayay sidii uu ku baanjin lahaa taas oo ka imaaneysa xafiiska madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne qoorqoor saciidanina waxa uu ka mid noqon doonaa musharixiinta tartanka adag u geli doona xilka madaxtinimada Soomaaliya haddaba maxaad ka ogtahay shan arrimood oo iskaga mid yihiin madaxweyne Farmaajo waxaa soo baxaya calaamado muujinaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu ugu dambeyn ku dhawaaqi doono musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya kadib muddo sanadka badan oo uu qarinayay Saciid Dani ayaa madaxda Puntland la wadaagay toddobaadkan damciisa inuu u tartami doono kursiga madaxtinimada Soomaaliya qorshihiisa iyo rajadana uu qabo isagoo laga soo xigtay inuu haysto dhaqaale iyo taageero ku filan haddaba waxaan dib u eegaynaa arrimo dhowra oo ay iskaga mid noqdeen labada musharax madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdullaahi Dani oo hal abeel ka soo wada jeeda marka loo eego habka wax lagu qaybsaday 4 dhibic haddana iyagoo ah madaxweynayaal maamul goboleed iyo mid heer federaal oo xil haya doonayaan in loo doorto jagada madaxweynaha Soomaaliya arinta koowaad waa rajada doorashada madaxweyne Farmaajo iyo Saciid Dani waxa uu mid kastaba aaminsan yahay inuu haysto fursadda ugu wanaagsan iyo rajada ugu weyn ee uu ku noqon karo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya mid kasta waxa uu aaminsan yahay inuu kan kale xaalis ku yahay ee inay iskugu soo hari doonaan wareega ugu dambeeya ee doorashada Farmaajo iyo Dani waxa ay dadka ku dhadhow la wadaagen in doorashada 2022-ka ay ku soo baxayaan Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in isaga iyo Dani aad ay isku soo haraan ee Soomaaliya kale isaga dooran doonto halka Dani sidaas oo kalena laga soo xigtay in Farmaajo ay dadku aad u naceen oo halkaasi fursad weyn uu ka helayo marka ay tagto in labadooda la kala doorto arinta labaad waa daadihinta doorashada iyo soo saarashada xildhibaanimo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ku caanbaxay in uu lug jeediyo doorashada ka baxo heshiisyadii doorashada marna isku dayo muddo kororsi 2 sano wuxuuna intaasi dadaal ugu jiray in ay dib u dhacdo doorashada ama uu xilka iska sii joogo ilaa marka dambe cadaadis ku yimid looga wareejiyay maamulkii doorashada bishii May sanadkii 2020-kii sidoo kale Saciid Dani inkastoo aanu si cad u muujin wuxuu markasta ahaa kan ugu dambeeya ee fuliya heshiisyada doorashada ee lug jeeda shirarka si muddo xileedkiisa Puntland uu u soo dhawaado ama uu dhinacyo la tartami lahaa meesha
saaro dhinaca kale maxamed abdullahi farmaajo wuxuu kaloo ka shaqeeyay welina si xooliya ugu jira inuu soo saarto xildhibaano isaga taageersan isagoo musharixiinta kasoo horjeeda u adeegsanaya awood iyo in laga hor istaago doorashada qorshahan waxaa sidiisa farmaajo uga dhaxlay saciidani oo ku hoolan in dhammaan xildhibaanada laga soo dooranayo puntland oo isagu keensado inta badanna uu helo xildhibaanada labada gole ee kasoo baxaya dhanka jubbaland arinta saddexaad waa taageeridda dalalka carabta labadan musharax waxaa kala taageeraya dalal carbeed oo dhaqaale ku bixinaya doorashadooda maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa sanadkii 2017 taageertay dowladda qatar haddana waxay dhaqaale ku bixinaysaa inuu mar kale noqdo madaxweynaha soomaaliya saciidani wuxuu taageero buuxda ka haystaa dalalka imaaraadka carabta waana hogaamiyaha soomaaliya ee ugu tagista badan imaaraadka taas oo uu marar badan farmaajo uga dacwooday beesha caalamka danina wuxuu saaxiibadiisa u cadeeyay inuusan ka walwalsanayn dhaqaalo arinta afraad waa fashilka hogaamineed saciidani iyo farmaajo waxay isumacad xumo iyo dhaawacyo siyaasadeed kasoo gaareen asiida ay u maareeyeen hogaanka xilalkii loo doortay ee madaxweynaha puntland iyo kan madaxweynaha soomaaliya farmaajo wuxuu lugaha la galay muddo kororsi keenay dagaalka dhacay caasimadda kadib waxaa laga wareejiyey doorashadii ilaa markii dambe ay isqabteen ra-iisul wasaarihii labaad ee uu magacaabo oo hadda u aqoonsan madaxweyne hore waxayna beesha caalamka u aragtay inin xukunka isku dhajinaya caqabadna ku ah nabadda soomaaliya saciidani inkasta uu horumar ka sameeyay puntland waxaa sumcaddiisa meesha ka saaray dagaalkii boosaaso ka dhacay taas oo tusaale cad u noqotay inuu fashil ku soo dhammaaday xukunkiisii puntland taasoo noqon doonto boogta ugu weyn ee aan ka harin damiciisa madaxweynaha soomaaliya arinta ugu dambeysa ee shanaad ee iskaga midka yihiin farmaajo iyo danina waa yareysiga musharaxnimada kale labadan musharax ee farmaajo iyo saciidani waxay si isku mud a hoos ugu eegayaan musharaxiinta kale ee golaha midooga musharaxiinta ku midoobay ee u sharaxan xilka madaxweynaha oo u badan hal beel waxayna aaminsan yihiin inaysan siyaasiyiintaasi oo ay ku jiraan madaxweynayaal iyo ra-iisul wasaare hore iyo wasiiro inaysan saameyn lahayn dani oo saaxiibo uu kusoo meel gaari la lahaa midooga musharaxiinta wuxuu u arkaa inuusan ku jirin musharax la tartami kara oo isaga ka saameyn badan halka farmaajo isna iska dhaadhiciyey inuusan jirin musharax halis gelin kara oo aan ka ahayn saciidani muuse bixina waxa uu digniin culus u diray madaxda dowladda federaalka soomaaliya kadib tallaabooyin ay qaadeen madaxweynaha somalilan muuse bixi cabdi ayaa si adag uga jawaabay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka soomaaliya ay ku wiiqday ololihiisa ictiraaf raadinta ee maalmihii ugu dambeeyey laga waday baarlamaanka dalka UK muuse bixi ayaana uga digay madaxda dowladda federaalka in mar kale ay dagaal gasho inay meel marto qadiyadda somalilan wuxuuna tallaabooyinkan uu ku tilmaamay mid sii kala fogeynaya dadka soomaalida dowladda muqdisho iyo dadka waxaas ka talinaya waxaan u sheegayaa in waxaas ay sii kordhinayaan naceeb kala fogaansho iyo colaad dheeraata oo ka dhex beermaysa soomaalida dhexdeeda caqliyad ma ahan in cadaawad fogaata inay u sii taagnaato ubadkeena soo socda ayuuna yiri muuse sidoo kalena wuxuu sheegay in somalilan aan lagu qasbi karin ka laabashada madax banaanideeda iyo masiirkeeda isla markaasna ay diyaar u tahay inay wax walba u bixiso qadiyadeeda waa siduu hadalka u dhigay qaran ahaan somalilan waxa ay si gaara ugu mahadnaqaysaa jaaliyadda reer UK oo si gaara xil iskaga saaray oo kasoo shaqeeyey howshaasi sidoo kalena waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo qadiyadda somalilan taageeraysa mid dhaqaale iyo mid aqooneed ayuu yiri wuxuu intaasi ku daray dowladda somalilan iyo shacabkeeda waxa ay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax banaanida iyo helidda aqoonsi waddo kasta oo ay u maraan iyo culays kasta oo ku kacaysaba hadalka madaxweynaha somalilan ayaana imaanaya xilli dowladda federaalka soomaaliya wiiqday isku day olole loogu raadinaya aqoonsi somalilan kaas oo ay wadeen xubno ka tirsan baarlamaanka UK wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya cabdisaciid muuse cali ayaana wada hadal taleefan ah oo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda africa UK ku booriyay ixtiraamka midnimada iyo madax banaanida qarannimada labada dal sidoo kalena wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa weerar shaqsi ah ku qaaday xildhibaane javin williamsom oo ahaa xildhibaankii baarlamaanka UK horgeeyey looga doodaya aqoonsiga somalilan arrimahan ayaana imaanaya xilli ay somalilan dadaal badan ku bixinayso sidii ay u heli lahayd aqoonsi inkasta oo go'aanka in dal madax bannaan loo aqoonsado uu ku dhaqangeli karo heshiis dhexmara somaaliya iyo iyada taas oo ilaa iyo haatan u muuqan mid suuragala
guud ahaan daawad iyo wanaagaynta warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka fadlan hadaan ugu cusubtiin nagu soo biiro subscribe sare janaalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u heela wararkii warbixinada 24 ka janaalkan ku baahino aragtidiin halkaas noogu reebo muqaalka share gareeya laakiin waynu muhiim daawad iyo wanaagsan tihiin daawashada iyo la socodka warka janaalka dabagalka wararka.